dee codkii baad na siiseenoo waa inaan idiin imanaayo waayihii noogaana ha neefka markaa 500 adaa lagaa siin jiray imika 700 warbixintii inaanu qaadanayo si weyn baan uga hawlgalen laakiinse madax noo timaada oo nala dareena oo nala fadhiisata oo nala maxaad qabtaan waxaanu haynaa xildhibaan barxad batuun waanu mahadcelinaa waxa leena ilaahay miisaanka xasaradka kugu daro waxaan galabta runtii kormeer indhaindhaana ku yimid suuqa waaheen oo bartanka magaalada hargeysa sababta aanu yimidna waxa weeyaan inaanu kuur galno cabashada sicir bararka saameeyey bulshada somalilan guud ahaan gaar ahaan caasimadda maadaama oo aad guuxu intan dambe u badnaa dumarka hilibka iibiya dumarka khudaarta iibiya bacadlayaasha bakhaarleyda waxba waxaan u soo marnay inaanu xaqiiqda soo taabanno waxaa bartan ka soo baxay laba arrimood basashoo kale dalka lagama keena yeman baa laga keena waxay gabadhaasi iminka sheegaysay oo noo uga warantay in basasha laga keenay yeman markii hore cashuurtu ahayd $2 kiisho iminkana $4 uu sii maray horta bartan waxaan baaq ugu diraynaa xukuumadda somalilan annagoo afka shacabka ku hadlaynaa madaxweynahaanu la hadlaynaa madaxweyne waxaanu ku leenahay maciishaddii ummaddu meel halis bay maraysaa cashuurta xukuumaddu waa in hoos looga dhimaa shacabka waa qodob qodobka labaadna qolada ganacsatada iyagana waxaanu faraynaa maadaama xaalad abaareed dalku galay maadaama sicir bararka dadku waa inaan qaadi karayn duruuftoodu sa ay tahay inay iyaguna waxay wax ku iibinayaan ay ilaahay uga boqaan oo ay hoos dadka u eegaan lama dafirayo oo ninka ganacsadii briisku keenayo cashuurtii dekedda gaarigii soo qaadayay shidaalkii dhan kastaba nolosha bulshada wuu taabtay sicir barar marka anigoo afkii shacabka hargeysa ku hadlaya waxaan baaq dheer bartan uga diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland inuu suuqan dhex yimaado suuqyada magaalada dhex maro shacabkiisa aan cidi uga warramin indhihiisa xaqiiqda dhabta jirta ee dalka uu soo taabto kadibna go'aamo masiiriya oo xukumiya oo digreeta madaxweynaha uu soo saaro madaxweyne dadkaaga dhex kaalay duruuftooda ogow la dareen noqo cashuurta qaaliga ah ee dadku ka cabanayaanna adaa mas-uulka ugu sarreeyaya annagu fariin sidaanunahay fulintan adiga leh intaabaan madaxweynahana u soo jeedinaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
دولتي ذا، فليك دولتي ذا، فليك دولتي ذا.